isma qal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa janaalka dabagalka wararka oo 6/8 sanadka 2020 oo qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamid ah: Axmed Cali Geel xaaf oo diiday qorshaha qorqor iyo xisad siyaasadeed oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb; Gudoomiye Cabdi Xaashi oo soo bandhigay wixii qarsoonaa ee dhaxmaray isaga iyo Roble iyo Hanjabaad iyo Roble uu jeediyey guddiga garabka Cabdi Xaashi; musharaxiin hub aruursi wada iyo Laftigreen oo u digay musharaxiintaasi; Mahad Salaad oo gaarin wacan xabadda Karin ah abaalmarin ahaan u siiyey taliyaha loo xil saaray sugidda amniga doorashada Galmudug; dowladda federaalka oo amar cusub ku soo rogtay diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya; iyo kubadda cagta oo warkii ugu weynaa uu soo yeeray kadib markii kooxda Barcelona ay si rasmi ah u xaqiijisay in Lionel Messi uu ka tagayo kooxdaasi; war saxaafadeedka ay kooxdaasi soo saartay iyo sida looga falceliyey ayaad warkeenna ku daawan doontaan. intaasi saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay janaalkan, ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku maasantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan. Waad maasantahay, halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal. Haatanna markaanu sii aanbaqaano qodobada warka janaalkan: xaaf ayaa diiday qorshe uu wado qorqor; dhinaca kalena xiisad siyaasadeed oo aad u kacsan ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb; madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye qorqor ayaa siyaabooyin kala duwan isku hortaagay saacadii aanu kasoo gudubnay; saxafiyiin la hadli rabeen xildhibaano, kuwaas oo la sheegay inuu caburin ku sameeyey qorqor; waxaa loo diiday inay taageero u muujiyaan musharixiinta xilli baarlamaanku soo dooran doono xildhibaanada cusub ee aqalka sare; guddiga amniga Galmudug ayaana waxay amar ka soo saareen hubka tirada badan oo Dhuusamareeb iyo deegaanada kala soo gelayay; gaashaana sare Khaliif Cabdulle Maalin ayaana sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciidii u hoggaansami weyda amarka ay soo saareen; dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaana tani ku micneeyay mid xaaf lagu xaniinyo qabanayo balse isaga uu taasi ka diidan yahay qorqor; kulan is-horfadhiisya oo dhexmaray labada mas-uul ee Axmed Cali Geel xaaf iyo sidoo kale qorqor ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday markii la isku fahmi waayey in laga reebo liiska musharixiinta aqalka sare; beesha uu Abshir Bukhaari ka dhashay ayaana diideen in haddii Cabdi Qadiid loo xiro kursiga aqalka sare ee beesha Sacad, iyaguna saleebaan Bukhaari soo saari doonaan; dadka siyaasadda indhaindheeya waxa ay ka digeen in xaalad adag ay ka dhalan karto haddii kuraasta qaar ee Galmudug hoggaankeeda dadka ay rabaan siiso kuwa kalena ay soo istaagaan; kursiga dhagdheer waxaa doonaya siyaasiin uu ka mid yahay Cabdiqaadir Jahweyn iyo Sheikh Yuusuf Cali Ceente, balse dhagdheer ayaa soo laaban kara; qorqor ayaana kursiga Bukhaari doonaya inuu ku beddelo Kamaal Daahir Guutaale oo waayihii dambe saaxiibo dhow ay ahaayeen; lama saadaalin karo xaaladda Dhuusamareeb iyo waxa ka soo cusboonaan doono; xiisad siyaasadeed oo aad u kacsan ayaana ka taagan magaaladaasi; kulamadii ugu dambeeyay uu qorqor la yeeshay xaaf ayaana intooda badan fashil ku soo dhammaaday; dadka indhaindheeya xaaladda siyaasadeed ayaana isha ku haya; waxaa ka soo kordha magaalada Dhuusamareeb inkastoo warar hoose uu helayo dabagalka ay sheegayaan in laga yaabo xaaf inuu ku dhawaaqo liiska xildhibaanada aqalka sare isagoona iska indhitiri doono cabashooyinka ay qabaan siyaasiinta mucaaradka. Geesta kalena Cabdi Xaashi ayaa soo bandhigay wixii dhexmaray ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale guddi uu hanjabay; guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa ka hadlay xaaladda dalka, taariikhdii la soo maray iyo khilaafaadka ka taagan doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi; Cabdi Xaashi oo ka hadlay madal ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa caddeeyay intii ay jirtay dowladdu uu hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo in Farmaajo uu ka hor taagnaa sharci darrada dastuuriga ayna isku dhaceen in badan ayna dhacday in golaha shacabka laga ansixiyo 2 sano oo ku darsi ah isla markaasna aan sharci ahayn; wuxuu ku eedeeyay madaxweynaha xilligu isu dhammaaday inuu diiday madaxda kasoo jeeda Soomaaliland inay ka qayb galaan shirarka masiiriga ahaa ee golaha wadatashiga, taasina ay keentay waxyaabaha hadda taagan. Ra-iisul wasaare Maxamed
xuseen roobla ayuu ku sheegay markii ay la shireen isaga iyo mahdi guuleed inay ku wareejiyeen arrinta doorashada somaliland isaguna aanu u arkin in arrinta somaliland tahay badeecad la isku wareejinayo oo ay ahayd dad iyo dal isla markaasna uu dalbaday inuu tala la noqdo ra-iisul wasaaraha waxa uu yeeray xubnaha guddiga doorashada ee afarta xubnood ee aan anigu magacaabay wuxuuna ku yiri waa isdooranaysaan guddigiina haddii aad imaan weydaanna waa idinka saaraya guddiga ayuu yiri cabdixaashi oo rooble ku eedeeyey inuu ka been sheegay wixii dhexmaray wuxuu si cad u sheegay cabdixaashi inuusan cidna ka aqbalaynin inay mas-uul uga noqoto siyaasadda waxaan heshiis lagu ahayn aanan soco doonin wuxuuna ra-iisul wasaare rooble ku tilmaamay qof aan dhexdhexaad ahayn si kastaba maalinta sabtida ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada guddoonka guddiga somaliland inkastoo weli garabka cabdixaashi ay ka biyadiidayeen ka qaybgalka doorashadaasi weli arrimihii la xiriira doorashooyinka ayaanu ku gudu jirnaaye lafta gareenna waxa uu u hanjabay musharixiinta mucaaradka madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur gabeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa si kulan uga hadlay eedeen kaga timid xubnaha mucaaradka oo ku aadan sida ay ugu eedeeyeen in isagu uu la safan yahay filo soomaaliya lafta gareen oo khudbad ka jeedinaya xaflad ka dhacday magaalada baydhabo ayaa ballan qaaday in doorasho xor iyo xalaala ay qaban doonaan isla markaasna ay ka fogaan doonaan in dhinac ay la saftaan madaxweyne lafta gareen ayaana sheegay in hubka musharixiinta qaar soo iibsadeen ayna doonayaan inay ku handadaan maamulka iyo ergada taasina ay wax dhici karta tahay hogaamiyaha koonfur gabeed ayaana ku hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid walba oo loo arko inay carqaladeynayso doorashooyinka ka qabsoomaya deegaanada maamulka koonfur gabeed soomaaliya maamulka koonfur gabeed soomaaliya ayaa noqday maamulkii labaad ee ka qabsanta doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya xildhibaan dhowr jeer soo noqday wasiirna waa soo noqday siyaasada ka shaqeynaya dhowr toban sano wasiira soo ah muddadan dambe waxaa soo ziyaaday waxa la yidhaha cagajugleyn fariin baa lagu keenaya waxaa lagu leeyahay nin kiila lahaa wuxuu yiri ma noqosho meel laba beeka inuu soo gatay saddex beeka inuu soo dhiibay haddii kursiga hadal geliyo tiib oo reebaa dhacaysa kuwa oo marka aniga waaan fahmi waayo marka ninka loo soo qaadanayo yaan fahmi waayo waxaan u malaynayna kuwa dadka eegada ah oo gobolka qof ah oo wax dooranayso midaa loo qaadanayaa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 a
المدى إلا حتى الحساب الأحد أنت فهمت الله سيطيع على الوضع عنها نصف كونفورت البيت كونفورت البيت على نصها والعملية كونفورت البيت هي الله سيطيع عنها نفهم xilliban maha salaadna waxa uu gaaray nooc aan xabada kirin ah abaalmarin u siiyay taliyaha loo xil saaray sugidda amniga doorashooyinka galmudug iyadoo loolan adag uu ka socdo magaalada dhuusamareeb iyo u diyaar garowga doorashada soomaaliya xilibanada federaalka soomaaliya la xiriira ayaa haddana kulamo siyaasadeed ay soconayaan xilibaan mahad salaad oo ah siyaasi caan ka ah dowladihii dalka soomaaliya isla markaasna mucaarad ku ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo ayaa mar kale doonaya in golaha shacabka loo doorto waxaa iyadoo culays uu kala kulmayo cali yare cali oo xilkan kula tartami doona ayuu haddana mahad salaad gaari aan nooca xabada karin a ku wareejiyey si abaalmarin ahna u siiyey jeneraal mascuud maxamed warsame oo ah taliyaha guutada 15-aad ee qeybta 21-aad ee xoogga dalka soomaaliya xildhibaanka ayaana taliyaha ku dhiirageliyey gaarigan maadaama uu bulshada iyo deegaanada galmudug wax badan u soo qabtay oo la xiriira sugidda amniga taliyahan uu ku wareejiyey gaariga noocan xabada karin ayaana sidoo kale ah taliyaha loo xil saaray arrimaha la xiriira doorashooyinka ka qabsoomaya deegaanada maamulka galmudug si kastaba tani ayaa dadka falanqeeya siyaasadda waxay ku sheegayaan inay tahay in mahad salaad uu ku laaluushay taliyaha u xil saaran arrimaha la xiriira doorashooyinka maamulka galmudug inkastoo cali yare cali uu tartanka adag kala kulmi doono lagu xagliyo inay saaxiibo dhow yihiin mascuud oo ah taliyaha guutada 15-aad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya
halka dowladda wadayaanaga la socotaan waa janaalka dabagalka wararkee dowladda federaalkana waxa ay amar cusub ku soo rogtay diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya hay'adda dowladda rayidka Soomaaliya ayaa soo rogtay amar cusub oo waajibinaya in howl wadeenada diyaaradaha dalka ay xirtaan afsaarka si looga gaashaanto moojadaha saddexaad ee cudurka COVID-19 qoraalka soo baxay ee dowladda rayidka Soomaaliya oo ku socda howlwadeenada diyaaradaha ayaa waxaa lagu faray in dhamaan howlwadeenada diyaaradaha dalka ka shaqeeya ay qaataan afsaarka iyadoo la dhaqangelinayo tilmaamaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Amarkan cusub ee ka soo baxay hay'adda dowladda rayidka ayaa waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay dadaalada looga hortagayo moojadaha cusub ee cudurka COVID-19. Amarkan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay sare u kacay kiisaska cudurka COVID-19 ee dalka, waxaana 48 saac ugu dambeysa dalka oo dhan laga helay cudurka dad kor u dhaafaya 161 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Faahfaahinta kala duwanna waxa ay ka soo baxayaan ganacsada lagu dilay magaalada Beledweyne. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ganacsada lagu magacaabi jiray Cumar Yuusuf Cali Ducaale lagu dilay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Dilkan oo dhacay saacadihii dambe ee xalay ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen koox hubaysan oo markiiba goobta iskaga baxsaday, lamana oga waxa uu salku ku hayo dilka ganacsadahan loogu geystay Beledweyne. Dilalka loo geysto dadka muhiimka ayaana ku soo badanaya magaalada Beledweyne, iyadoona dhowaan lagu dilay guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Ma jirto wax warar oo ka soo baxay dhanka maamulka gobolka Hiiraan oo la xiriira dilkan. Ugu dambeyntiina, Lionel Messi ayaa si rasmi ah uga tagay Barcelona. War saxaafadeed murugo lehna Barcelona ayaa soo saartay Lionel Messi oo la filayay inuu heshiis cusub u saxiixo Barca ayaa saacado gudahood xaaladu si lama filaan ah isku bedeshay, waxayna taageerayaashii faraxsanaa ee sugayay inay arkaan isagoo saxiixaya qandaraas cusub ay hadda ka walwalsan yihiin wararka sheegaya inuu indhahoodu qaban doono kabtankooda oo gacmaha u sii haatinaya isagoo ka tagaya kooxda. Duhurnimadii shalay ayuu soo baxay warka sheegaya in Messi heshiis cusub uu saxiixayo kadib bil iyo dheeraad uu xor ahaa markii uu qandaraaskiisa Barcelona dhammaaday Juun 7-keeda. Laakiin warka hadda jira ayaa ah inaanan suurtagal ahayn in Messi heshiis cusub uu saxiixo kooxda cimrigiisa oo dhan uu ciyaaray. Wargeyska Marca oo warkan dhiilada ah soo tabiyey ayaa ciwaan ka dhigay dib u noqosho xaajiga ah ayaa ku timid xaaladda Messi heshiiskii cusbaa macquul maahan. Daqiiqada un warkani adduunyada u dhan ayuu ku faafay kadib waxaa xog raadin sameeyey khuburo iyo wariyaasha ciyaaraha oo ugu horeeyo Romano oo looga dambeeyo xogta lagu kalsoonaan karo ee ciyaaraha. Wariyahan Talyaaniga ayaa dhinaciisa xaqiijiyey inay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey Barcelona iyo Messi oo heshiiska cusub ku saabsanaa, waxa uuna soo taabtay murugada hoose iyo sida ay wax yihiin. Laba qoraal oo kala duwan ayuu Romano midka hore ku sheegay inay burbureen wadahadaladii Messi iyo Barcelona balse ay rajeynayaan inay dib iskugu soo noqdaan. Qoraalka dambe uu soo taabtay xogta dhabta ah ayaa waxa uu wariyuhu ku xaqiijiyey in Messi uu si rasmi ah uga tagay Barcelona. Romano ayaana qoraalkiisa ku yiri rasmi, Lionel Messi ma sii joogayo Barcelona. Messi ayaana kooxda koowaad ee Barcelona u soo dalacay sanadkii 2004 oo kulamo kooban la ciyaaray kahor inta aan sanadkii 2005 si rasmi ah loogu xaqiijin inuu yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda koowaad. Muddadii uu joogay waxa uu ku guuleystay 6 jeer oo abaalmarinta xiddiga adduunka ah. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa war saxaafadeed murugtiisa wata ay soo saartay ku xaqiijisay inuu ka tagay kabtankooda Lionel Messi oo cimrigiisa oo dhan uu soo ciyaaray kooxdan kadib markii ay burbureen wadahadaladii ugu dambeeyay oo ay la yeesheen Barcelona. Waxay sheegtay inaanan suurtagal ahayn in Messi heshiis cusub uu saxiixo kooxda sababo la xiriira duruufo dhaqaale oo ay kooxdu ku jirto iyo shuruucda horyaalka La Liga. War saxaafadeedkan ayaa u dhignaa sidatan, inkastoo FC Barcelona iyo Lionel Messi ay gaareen heshiis, labada dhinacna ay si cad uga go'need inay heshiis cusub saxiixaan, haddana tani ma dhaceyso sababo dhaqaale iyo caqabado qaab dhismeedka shuruucda horyaalka La Liga la xiriira. Xaaladdaas darteed, Lionel
Lionel Messi ma sii joogi doono Barcelona. Labada dhinacna waxay si weyn uga xun yihiin in aanan doonista ciyaartoogooda aanan haba yaraatee kooxdu fulin karaynin. FC Barcelona waxay si kal iyo laable ugu mahadcelinaysaa ciyaartoodeeda kaalintii uu ku lahaa guulihii kooxda. Waxaanu u rajaynaynaa wanaag oo dhan mustaqbalkiisa shaqsi ahaan iyo noloshiisa xirfadeedba. Lionel Messi oo da'diisu tahay 34 jir ayaa horey u aqbalay inuu mushaar dhimis 100% u sameeyo Barcelona, waxaana 7 toddobaadyo ka hor ay kooxda u sheegtay in heshiiska ay wada gaareen xiddigan kaliya ay u dhinneed saxiixa ase yeeshee mar kaliya ay wax walba ay burbureen. Guud ahaana daawadayaal wanaagsan warki oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka, fadlan haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weyla wararka iyo warbixinada 24 janalkan ku baahino. Aragtidiina halka oo nagu reebo muuqaalka share garay, laakiin waa inuu muhiim daawadayaal, waana ku maasantiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.